بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، الصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وأصحابه ذوي التقى، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى وحن كبرينا قرآن كانين وخير كاردقو وذا تركينيو كلام مقنان شهر نبا الدين يدوية بأن حفية نبا الباديو كلمة إذو aad baan rajaynayaa inay u koobnaato inkastoo hadalku taraaro duco la'aan tarmo, waayo dhib baan ka sheekaynayaa dheef iyo nacfi kama sheekaynayo. Dhibkuna dhagaha inuu ku bato tusaalayo kooban baa kaga filan. Kelmadaydu waa baraha bulshada iyo bi'inta dhaqanka ay ku hayaan iyo diinta labadaba. Baraha bulshadu waa wax markii taariikh ahaan la eego aan waqti taariikh dheer ma laha, waa wax dhowr iyo labaatan sano ah, haddii la sii fogeeyana aan sodomeeye ka badnayn. Meela dadku isugu yimaado ama laga soo qaadayo ood adigu ka dhigayso, ka soo qaadayso, iska rumaynayso inay dad sidaa iyo sidaa xaajada iyo xiriirku idin dhex marayaan. Magacyada meeshan ka muuqda ma run baa ma been baa lama yaqaan, yaa rag yaa dumarana lama yaqaan. Dumarku magaca rag bay ku samaystaan, ragguna magac dumar buu ku samaystaa. In badanna magacooda maba sheegaan oo naanaysi iyo erayo bay la baxaan. Siyaabo kale waad ku ogaan kartaa. Marar badanna inaad xaqiijiso way adkaataa, yaa dhab ah markii xukun sharciya waxa la xaqiijiye la yiraahdo cid kula xiriiraysa inaad garan weyda waa dhici kartaa adugu. Laakiin aad bulsho badan iyo dad badan iyo goob badan oo wax la isku dhaafsanayo dad la xiriiraya ku jirto oo dad wax idin dhex marayaan ayaad ka dhigtahay oo ka soo qaadaa. Runtii faa'iidooyin badan way leedahay, waa seef laba af leh, wax sanoo wanaagsanna waa loo isticmaali karaa, dacwaa laga fidin karaa, mu'tamaraadkan iyo duruustana ka baxa, culumtii iyo aqoontiiba diin iyo dunyaba lagu kala qaadan karaa, xogtii iyo khabarkiibaa la isku dhaafsan karaa. Dadka dhibanayaasha ee meelo badan jooga baa si degdega xogtooda lagu tebin karaa, xaaladooda oo maqal iyo muuqaal sawiranna dadka lagu gaadhsiin karaa. Wixii xumo ee socda ama dulmi ah baa tooshka lagu shidi karaa oo dadka si degdega lagu gaadhsiin karaa. Waa un tusaalayow wax badan oo faa'iido ay leedahay, laakiin mawduucayga maaha. Waxaanse u tilmaamay inaydaan u qaadanin inaan leeyahay meeshu waa bale iyo dhib keliyah, dhibna way leedahay, dheef iyo wanaagna way leedahay. Seefta labada af leh, mindida qofna raashin buu ku karsadaa, hilib buu ku jarjartaa, midna dad buu ku dilaa. Qoriga iyo xabaduna ina naftiisi iyo dad beri uu ku difaacaa, ina tuuga iyo boob iyo dhaca iyo dulmi uu ku geystaa. Hadba saamayntooda kala badan, say u fududdahay baa kala duwan, laakiin dhibna waa leedahay, dheefna waa leedahay. Dheefteeda iyo wanaagga sida looga faa'iidaysan karo, haddii waqtigu ii soo haray insha allahu dib baan waxyaaba ka tilmaami doonaa. Qaaran horey soo magac dhabay dhibka baraha bulshada ka jira waa wax fudud. Telefoonada gacanta lagu hayana qof yar iyo qof weyn, in waalan iyo in miyir qabta, intuba ay isticmaalayaan. Xumaha laga fidin karo meel fogna durba si fudud ku gaadha. Saa darteed baan dhowr tusaale ka soo qaadayaa. Markii mawduuca la igu qoray, intaanan aqoon dad baan u yeero, waxaan yidhi war waxa ugu badane dhibka ee ka socda bal wax iga tusa. Baraha bulshada ma ha noqdaan, waagii hore waxaan ku soo bilaabanay baal-baaltok la dhihi jirayo muranka lagu murmi jiro cod iyo hadal ahaa. Hadda laakiin waxaan filayaa waxyaabaha ugu badan waa Facebook-ga,
iyo twitterka iyo telegramka iyo kuwa la midka ah iyo tiktoka kuwaasaa kamid iyo kuwa kaloo fara badan markuu lacag noqdo dhibkiisu waa yaraadaa qofkii dhaqaale u hora unbaa gaara sida baraha dadka xirfadlaha ay ku kulmaan ay ku xidhiiraan iyo kuwa la midka dhibka dadkeenna soomaaliyeed ugu badan ee intii hadda xogta raaraadinayay aa la kulmay waxaa ka mid a isduminta qoyska iyo isku dirka lamaanaha dhaqankaa xun wiil baa nairobi ka tabiya aan la yaabanahay wili daduu isku diro garaacaynu waaye dhaqan xumo dumista qoyska iyo isku dirka dadka halkana laga tabiya ma aqaana anugu mana arag laakiin wiil aada u akhlaaq xun wey wiil fasaad iyo fidno aada u badan waday isaga iyo inta la midkaa wey waxyaabaha la yaabay waxaa ka mid ahaa hebel telefoon iigu dir heblo telefoon iigu dir waan isqabnaa ama xidhiidh baan leenahay ii weydii inuu daacadii yahay iyo in kale soo saaska ma jirto inaan tijaabiyaan raba inuu dad kale igu garab wado iyo dad kale inay igu garab wadi iyo in kale baa ka mid a wiilkaasi waa wiil aada u akhlaaq xun fasaad iyo fidno aada u badanna dadka iyo qoyska iyo lamaanaha soomaaliyeed ku haya shaqo ka xun waa shaqadii shaydaanku qaban jiray waa inta shaydaan shaqo loo qabto tuu shaydaan ugu jeclaaye abaal guda weeye waa shayaatiinta waaweyn buu ka mid yahay shaydaanku carshigiisa nabigu wuxuu sheegay sa badda korkeeduu yaallaa dadku kala diraa qofkii lamaano iyo qoys isku soo diree soo kala caydhiya buu soo dhoweeyaayoo abaalgud siiyaa marka wakiilada shayaatiinta waaweyn kuwaasaa ka mid a dhibka ay hayaani inta dad isku dhacaya in dad la isku dirayo inta khayaano laga sheekeynayo inta namiimada waxaan rabaa inaan u sheego wiilka ayaa kuwa la midka in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa yadkhulu ljannata namaamun diradiraa iyo namiimada qofka ka shaqeeya janno ma galo laa yadkhulu ljannata qataatun diradiraaga iyo dadkaa namiimada ka shaqaystaay waa ahlu naar janno ma galaan wiilkaasi ha ogaado iyo kuwa la midka waxaanse la yaabay dadka safka ugu jira dadka safka ugu jira mid baa gabadh baa la yaaba waxay tidhi saddex nin baan rabaa xiriir la leeyahoo saddexdaba inaan tijaabiyo aan rabaa kii daacadiya oo iyaduba saddex hadda isku garab wado isaguna saddex inuu wada maxaa diiday iyadoo layman kalaa u shidane oo fiilooyin kalaa u daarale isagaba fiilooyin kala inagu daarta maxaa diidaya dadka marka la haasaawayo ama guur laga sheekaynayo gabadhana kun baa sahamisoo la hadasha kow baana guursada ninkuna intaasuu maraa ninka gabadhani ay guursan weyday kuwo kaluu raadinayaa laakiin wixii wuxuu noqday weligeedna way jiri jirtay wayna jiraysaa ruuxu inuu suuqa badeecadda markaad marayso kolba mid baad waraysataa qiimaheeda iyo sicirkeeda kii ku anfacaad qaadataa marka aad qaadato eed gadato eed reer noqotaan bay axkaamta sharciga iyo xuquuqda gaarkee laysku leeyahay dhalataa markan kale la isbaadaya biilka la kala qaadanayo ee bowi iyo baayada beenta laysu sheegaay taasi mar ay culammadu ka jawaabeeno xoolaha lagu kala qaato qay badan waa xaaraan laakiin waxaan rabaa inaad qodobkan namiimada ah waan ugu badan yahay dadkaana dhinaca kale waxaan la yaabay dareenkii iyo dhiiggii ficilku waa ka dhammaaday intaa dad la isku dirayo wax ka falceliya maanan arag kuwaasoo kale waxay ahayd namiimada ka shaqeeya dad ka falceliya oo garaaco edbiye in la helo bay ahaayeen waayo dadka oo isku diraya way joogaan dad isku dir fitna ka shaqee fitna ka shaqee fitnada qofku wuxuu joojiyaa markuu isagu ku gubtay damku taabto taasi waa tusaalaha koowaad ee aada bulshadeenna fasaadka baraha bulshada dadka uga wada ah haddaan magiciisa aqaana hebel baan dhihi lahaa laakiin haddii projector iyo jira sawirkiisaan soo dhigi lahaa
وانا مدن يهي ان بيشتك الله صور ديغا دادك فتنة دا كشاقين يساوي الرادو دا وحالا يعبا دادكو يساوي فتنة كشاقين دادكو يسكو ديري والسكتشير ان لا يرى هذانا وحبا الله يالي انا اوح لا يدون اضوح حدد وحيا لي سماحين انتا فتنة كمشاقين انتا داد يسكو مديرين دادكا مفسدين تا دادكا ان لوغا ديغا وامدان تح واكو قول يا الله بعد انا كيو حاكمي دها بقان حمادا دلي شاكدي يا حاساوي غورك شو كان سيغا لا كومبا عابي الا يرا هذا هذا اللي سكوت دشنت يا لي يا رول سو فريسين ايو رغي يا دومر شاشات لا سو ذا فريسين ايو هذا محاضر تم هذيك محاضر ربتي هذا اللي سكوت تاك تاك يا بي اللي تسان لا يا بي كمي داي قبل حشوتو كدمان ايو يا ويلان حشوت لهي oo laga sheekeynayo halkan lagu wada hadlayo waxaan u dhiman in marar la isxaayo ay sariix la isxaayo mid dadban waa ku badan tahay waxay dilaysa dhaqanki iyo xishoodkii bay lumisay waxa kale oo luminaysa dadkii haasaawo iyo sheeko guuro wanaagsan ka sheekeyn laha waxa da'yartii la baraya in dhaadeey waxa la baraya hadal ku xumeyn وحالا برايا هذالك قفك عيدة سربابتي هي دادبان هذه محاوظة تميت محاوظة فريسة محاوظة ربطة وحاساتو اكتاي سيداساتهاي وحيابها آد كأغسع ده دادق عن حمو وضع اي تشير وضع انوي إذن هو وكلاء الشيطان قيب كميدوا دادق وحاكاش قي وكيلا ده الشيطان كوي وحاكميدوا اللي يابي دادق عن حمو ده اي قاوانانت ولي بك ده هي دمركة روح عن قرن ويا وحلا قصيو قبله عورض هذا إني بندقان عروش هذا بنان دوبان قريها يكون دوبان ما قانا ملا عقب بدن بالله هلا ما هو هذا مسلم بعدت كان مسكوان مسلمين أو قارع كتيرة دت كان يمدد دل له با مسكوان واحد دل عن لا قنين هو دوين كله هلا يبدين يهين dad iyo qoys damir iyo diin loo xishoonaya oo ubadkoodii iyo gabdhahoodii kaliya u xeer dhiganaya oo cid san oo wanaagsan oo la xidideenay waayaan ka baqaya maba jiraan miya xishoodarada xidig lagu noqonayo aytan xaqaa wanaan xidig lagu noqonayo de markii waa dhow waa fiirin waayeen badan oo kamida قاوانانتا إن الله علي إنتي أن ميلها كلابية دا لغو سمين شري إنتا كلابية دا لغو سمين شري إلا إسقاوين شري إلا إسجاجبين شري إيو حيابها حنو حمقعي دا حنحن لها لسمين شري بامد والبامل بفرانيا وابو تيك توكا فرانيا وحان لا يابي والمدو يتوحان مقلي وحي قرن كهاي دوبتاي وبوحاي دماتاي يبلغ دمتي واحد يودنا عن دعوونه ماشي ذي الله حرو محل الله حري تاني آخر أنت يشتري مرخاتي بيكوتها صور ذي قاوري ذي الدوبتي أنت إفك وريجا يندم بباكو سعد حميه عدوبتي أنت السعدين آخر وحراكو سعد هذا دموتك لكن قيس كقرنها سيجارة يكدشين قرنها سي قيس كيكدشين قبضة إليهن قبضة على دشاي لقن حمد قفك إيجا كميدة السامين يسو مؤغا إن قبضة هذا أي سامين كو يالن قورك يحدد نمادة ينسان كسو دونان إينين قف قوري لقن إيا قور واناكسان إيا لقا واناكسان رابا ينسان سو آذين وحي اللا دايرين چيري بعد قيد دفاع إيسار كيسا لبا يسكو دعي تدوضا إرار أو وايلة iyadaa hebel iyo akhyaar oo taqiinay gabadha maxaa laga raba war gabadha ma qabsatay hadal ka naxayso haday ku deerinayso markay dhaqan xumadan leedahay markay qaawanaanta duubayso markay waxa qurunka ka sheekeynayso markay jirkoodo dhan banaanka dhigayso soo ma ogid sharaftaada inay meel kaga dhacayso soo ma ogid inay qoyska dhan magac dilayso intina waa idin weydiinayaa rag iyo dumarba ninka rag yahay oo gabadh guursan rabo أما قبضه ولا الكت وجرسن ربه قيس تقنحن إنه كذب أنت قبض
dadkii suulay oo galaadaan masaxda reerka gabadha dhaqan xun ee ku garab taagan maxay astaan u tahay waa reer dhaqan xun gabdhahooduna dhaqan xun bay ku barbaarayaan miyeydan u tureynin qoysaskiina aabaada iyo ummahaadka hooyooyinka iyo aabaha walaalaha rag iyo dumar leh xigtadii iyo qaraabadu waxaan qoyskiinu ku soo noqon doonaa waxaa lagu aqoonsan doonaa hadda kadib war qoyskan gawaa iyo qoladan tii heble ahay reerkoodii waa waa heble waayo baraha iyaday da'yartiiyo dadku yaqaanaan markay iswaraysi timaada waxaad maalin samaysay ama walaalkaa sameeyey baa lagugu xusi waxaa la yidhaahdaa nabi yuusuf calayhi salaam markay walaalihii yimaadeen ee suwaac almalikii la waayey ee kadib meeshii walaalkii laga soo bixiyey walaalihii kale la dhashay maxay dhaheen baashu markoo dambe baxbax bay tagtay qaaluu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu hadduu xaday wiilkani walaalkiibaa waa hore isagoo yar waxaday hadalka maxay ka dhigan tahay bahdanba tuugada faraqaadqaadka dhaqan bay u leeyihiin yaa ku caayaya walaalahood oo la baha intee ka soo wareegtay dad waayeeloo ciroobay maray caruur ahaayeen wax dhacay wey nin arday wada ahayn ba wuxuu iga sheekeeyey jaamacadda sacuudiga waa nigan jiray baan tuuladooda tagnay tuuladaa qiso ka dhacday buu igu yidhi iyo tuulooyinka ku xeeran mid ay ahaydba dhaqanka baadiyaha soomaalida ay la dhaqan tahayo baasha neefta ama dhuusada ceeb weeye nin dhalinyaro ay ka fakatay tuulo yar bay ahayd ee reerihii waa joogi waayey hadduu reeshabay lala joogi lahaana taallaaba meesha laga dhisi lahaa dhagaxii geed baa la dhisi lahaa uu cararay meel kaluu tegay oo waddan kaluu tegay oo dad kaluu la noolaaday maruu waayeeloo 80 jir meelaha gaadhay wuxuu yihi war qabri baad agtii joogtaa ee bal dadkii qaraabadahaa soo booqo meeshii buu yimid de dad 40 jiro oon weligood arag oo hortood iyagoon dhalan uu tegay iyagoo 10 jiro 10 jiro ah markuu tegayay baa laysweydiiyey war ninkan otayga waayo ninkan waayo waa qoyskan oo kuwaan eedeer u yahay xaggee jirayo waxaa la yihi waabay ka fakatoo baxsaday 40 sano ka hor bay waa ka fakatay neefo u cararay ninka 40 sano loo xasuusnaa gabadha reerkiina waxaa u tagseegiyo u guurseegi gabdho badan oo qoyska iyo reerka qof sharaf iyo qiimo raba rag iyo dumartoona qoyskaas marka laydin waraysto waa heblo reerkoodii waa qoyskii heblaad heblo maxaa lagu yaqiinay qaawanaan dhaqan xumo edabdarro akhlaaq xumo diin xumaa lagu yaqiinay gabdhihiinna intaad waxaad u qabataan kuwa kale mustaqbalkiinna iyo sharafta qoyskiinna ilaaliya waxyaabaha la yaabay waxaa ka mid ah fitanka ayaa nagu haysaa fitnada dagaalka ka sokeeyey isku dirka dadka imsa qabaa'ilka la isku dira maamulaa la isku dira qoysas baa la isku dira qabaal baa la isku dira talaayay jabayay warka kacaay war hebel baa marayay warubka urursaday waqaaraan soo bixiyay mararka qaarkoodna fitnadii abuurkeedii iyo qaawanaantii baa la isku daraa iyo ceebtii soo haween qaawan oo farimo dagaal taagan oo qoryaan qaadanaynaala mid arkayn soo mid arag marar badan markay reeruhu qabaa'ilka xuduudaha iyo wax isku dhacdhacaan fitnada isku dirka dadka dagaalka hurintiisa dabka shididiisa kii naarafufahay oo dhan kuwaasoo kale weyn waagii hore reeruhu dad bay lahaan jireen gaara oo hebel iyo heble iyo la yaqaano oo fitno ka shaqeeya maalin dhaweytaa waxaa laygu lahaa laba qiso qiso hore nin baa wuxuu ii sheegay wuxuu yihi reer baa waxaa jiray nin fitna ka shaqaysa laba qoysoo ilmaadeera ceel isku laayay waa la isburbureeyo qolaa laga xoog roonaaday kadib odayaashii qolada kale waxay yidhi war dagaalku isnagu fogaanine aan dadkii ka daba tagno nabadoonnoo sabaan xidhno xaal aan geyno hebelnaynaga ilaaliyuusayna raacan isagiina markay baxeen buu dhinac ka baxay korkuu ka fiirsanaya ragga socda marka lasoo dhoweeyey guri loo goglay gelayaan buu gadaal ka gaadhay waa nin oday waayeeloo garkiisii iyo madaxiisu cadyah nimankii waa lagu sabaan xiray raalli ahaada iyagana waa aqbaleen waa soo dhoweeyeen markii kicitaankii la joogu gacanta taagay inuu hadluu rabaa
مركزا وحيد إن قردي سماه اللي يسيد الشبده ونك هذا هو يها الله قردي لو يمد بع عددي سي وهذا إنك ناقبا ميسان ما يها الله داية عوري طلقي ومهتسيهين حال يحاجة لقرتين غير كنارون نبينا ومهتسيهين ورالتين نمدي يحاجة لقبلين شالي وحيد عاي عم وحيد عاي رالي ما ننكاهين وحيد ماشا كد عاي إلهي بقيني بيرقبة بادي إلهي بقيني بيرقبة بادي هداي ذا عراري ولا سكوتش بتشبلها نكاسي مصابو كشاقي بسبلو شري عيري بقيين نبا نكوب هدانا عشان عرارين نقبع لي سكوت ليه لا بلاي كوين بعد إلهي الدنيا كده حنا قلنا وحال يريدين كيريها الله نقدا يريدين كوين نكوا كون نقان نلا مسعون نقدال بنا قصور على أبين دو يتنا وحال يقولها هل كان يربي ونشوفنا قف عن قان أو دمرة وحي تريبا لي أنا غير إن أنا كلا جي وده تشوفه النبضة نصاعي قاعدن مايس أنا فتنة كأبوران كلا ديرو عمره كلا جي نصاعي قاعدن مايس كاسو برب لكوه برشكوه هشام حضو مالي لبدا سو برب برشكوه علي وحكسو وضع أفوفا يا بوح أو فتنة يا دقال يا اسكو دير بحاشي سوماري دا قبيالة دي سقاشمي يدي يا سيدي تمي يدي باي حد دهورين ايان قولو والبوحي ليهين أفر أفمال أما سدح أفمال أن فتنة يا اسكو دير يا قبيل عي يا دب شديد يا إيق إن لداد يا وحان هنا كشقين قولا والبا وحان لا يعوي قار كميدا وانتي ديگان ماذا قار تاگين انتي تاگين سيدا بقرية مادح لو سوء نوين ايو وحاد في رسالة بلشادة كي فتان كاها اسكو ديرك حرفة دي سواهي بلد كشقين تيري بقرة هانوسو دوين ايسا ما حد كفل ايسا وان ارغيقلين فتنة يا فتانين تي يددك اسكو ديلا ايقنو داتا يا قبيل كي حماها كشقين مركي حفلة يا سو دوين يا قابلة الله سمعيو ما حال الله ديري دعير تي يددك يكالي شقفي عم بيهيين شقفي عم بعض هايسان ددك نك اسكا غسير ديقوي ويبا فتن كبراها بلشد انو وحي عم بيه كميت وحاك لو كميت الكسب الحرام حوال حاران ددك وحا قيلي يمركان ورئيستي وحالي لباسا يلا عقب على الدب اردية وهم حيتاي ددك اكود عوضي iya xayaysiis ka meeshaada dadka badan laga sameeyay ba xooli iyo lacag laga sameeynaayaa hadan meesha lacag laga deeydeen dadku energyga iyo awoodaaba uma hayeen kasabka laga sameeyay qawanaan iyo xumaan la fidiyay kasabka laga sameeyay xayaysiiska dadka la isku diray iyo namimada duminta qoyska kasabka fitnada iyo dhig iyo qabaailka la isku daayay laga sameeyay xayaysiiska kaniisadaha iyo khamriga iyo qamaarka iyo ribada laga sameeyay kasab xun iyo xaraan oo la cunayo way inay meelaha damay baarar furtaan baar khamri oo furataaba ka dhib yar inaad baar khamri afurataa ka dambi yar qoys la duminayo iyo namiimo iyo muslim dhiigoo la isku dirayo inaad xoolo ka samayso qamaarka ka fudud ribada ka fudud khamriga iyo daroogada ka fudud dhiig muslim buu lacag ka sameynaya qoys muslim oo la duminayo oo la isku dirayo lacag ka sameynaya jirkooda oo qaawan bay shilin ka raadinaysa oo meesha dhillooyinka hadday furato maxaa u diiday ma iska furato waxay gadaysa soo jirkeedii oo qaawan ma keedii oo qaawan hadday gadayso ما يحبني هذا طرن كان يبسط واسكو ورا ميد وحاردن حولها نيا مكسب كان حرام تا تطبع الشحات ودبا تشوغا قويسس نبيل بالوغا ديرا تطكي محي نقون ايان ومطعمه حرام وملبسه حرام ومشربه حرام عيالك اللي قبي لينا محي نقون
وغذي بالحرام فأنا يستجاب له كسب كان حرامتا يحولها حرامتا لغا شقين يدنا وافتان كا يدبك بدن سامين تدير له وين وحيو الما حرامتا لغو كريو انت بدن وحما انت بدن وحما كسب كخبيث كأهنا طبع يا ضمير يا عقيدة حنب أبورة وحكى له كمدة لبك براها بالشدة كتيرة قال يسيم بقى كتيرته تتكلم قال يسيو ما راح عمل له دوده تيك توك وحكى صعود الله يسعودي ري يسوي رو ضل قال يسينيو دور بريكار بان آخرين يي Somali Christian Census Terakoka Somali Christian ka Hanu maleena ya usbuuc kama soo wareegin waqtiga la soo diray Census ama Terakob lagu sameeyay Soomaalida gaalada kuwa diin laanta way sugnahay oo hadda sidii waa loo caafimaad qabay looma caafimaad qabo si waa muslim loo wada ahana looma wada aha meelaha dadka laga ugaarsade diin xumada loogu yeerana baraha bulshada kamida Facebook yey leeyihiin Twitter bay leeyihiin Telegram yey leeyihiin TikTok yey leeyihiin shubuhaad kiiba lagu siidaya kuwa shiica loogu yeero kuwa takfiir iyo khawarij loogu yeero kuwa ridaya gaalnimo ama kristan loogu yeero kuwa alle diid iyo ilxaad iyo diin la'aanba wax ilaah ma jira loogu yeero markaad eegto sida loo isticmaalayo iyo marar badan doodaha ka dhacay iyo shubuhaadka la fidinayo barihii bulshada diin xumadii iyo alle diidkii iyo kristankii dadka loogu yeerayay iyadana si xawli ay uga socdaan dadkana waa lagu soo dumaa meelaha qaarkood baa laygu lahaa waxba la siiyaa qofkii member ka noqday ee gala innagana waxaan noqonay hunguri nin baa nin soomaali ah yiri baa la yiri war may taqaana markaasuu yiri haa weligood maynaysa arag xagaad ugu barata war weligaa waan ku aqiinay xagaad ugu barata yaan ahay buu yiri inaa halkaasaa tahay buu barasha kale uma baahnido hunguri baa tahay hunguri Soomaalida saa darteed waxay dhaheen laba meel lagu hayo mid waa hunguri Soomaali laba arrimood oo meel laga hadlay dad aragto labada mid waa hunguri hunguri xumadii waxay inala gashay in diintii la bedelo waxaas igu yaabadnaa baraha bulshada ee loogu yeerayo ragu dumar inay noqdaan oo jinsiga la bedelana kuwa la ii keeno la ii tusay wiil baan ahaan jiray gabar baan ahay محمد بالي دي جيري ماريا لاي دها هبل بالي دي جيري تشكلين بالي دها هبل لاي دي جيري هبل ان لبحاي اي ييغي وهادلا يابا قايب الله يكرو قاعد ربعا كيري لي يري ما كان روحا شاء الله بنا لما سو استاغيان يا لي كا شيخ واكون كدا وحا جي سيرتا دوك دوك وا هوره بنان كا جوقتاي هبل هبل oo ina hebala oo ina hebala oo la yaqaan oo soo taagan oo leh aniga axmed baa lay dhihi jiray haddana maariya lay dhaha baa soo taagan waad noqon kartaa way fiican tahay waan ka raystay baa ka socod taana waxay ka mid tahay waxyaabaha dhaqan xumada ah ee akhlaaqda iyo diinta dilaya ee barihii bulshada ka socda ayay ka mid tahay inahaasi waa tusaalayo kooban u baahan wax ka qabad waxaan u baahannahay da'yarteennu qofku intuu yar yahay intuu geed ka boodo iyo tala ka boodaa telefoonka mobilki iyo smartphoniski iyo ipadki baa gacanta lagu wada wataa ipadku waa waaweynaaday haddee telefoonkii yaraabuu qof walba luuq la taagan yahay afarta wada socota mid mid la hadlaya male mid walba kanuu ku mashquulsan yahay waxay noqotay halkaasaa wax walba u soo maraya gruub buu ku jiraa yeyihiin ma yaqaano
موضع حليمة موضع حسن با ميسكو ده حجيران لما يقان يا مغا عنواتا يا مغا عنواتون هاي لما يقان دا يرتينو وحنوبا هن هاي مالاها وحبرا شادا مؤسسات كالتعالين تا هي الدعوة دا مساجد هي ملعامدة قريها هي حافظه بلدن هي ضبكا فتن كان هلاقيا إني والدك هي ضدك وحقرتك واي هي وعي ويشان إني كوانيان أبدك المعنى أي كبرى روتيان خطرت هي ضبكا إلى هذا هذا دراجس بالغوكا غضبا أركيي مالشي شاره كبيعيو كويبيي دراجسكا براها بلشادا اسوغو ديرانا شالي ميه ديحي اللي يكيري اللي توسي اللها تانا واجر دا دراجس بالغو غدا هالكا سالوغو سو ديرا هالكا قادو هالكا اوغو يمو وحالوغو حييسينا يان بيشش دان تان مغا عاصالة دا تان نمبر كاسيلة دا تا انتاسا يساميسا تا انتاسا لغي هلا تا برايس كادو وا انتا تا قيمة دو غروب دن او فرابدن با ممباسكا محوغو بيري متقادن ومشوا بيل دراغيسي محوغو بيري المهاق الله سعو نكسو دراغيسكو سيه ذكره قديت كلا اي تهايو هادا ساعدا حشيشة دا يمقالا دا يالان ساعدا قروح بدن وعروت الله سعو قدا يو لكن حشيشة دا لغا قاطا يسعو قلانو واردكو المهان سوق ساعدا هن من مدوغا وسعو قدا يسان بالمناسبة ناد براكتوبتي لكنها وقديت كلا دراغيس كيو سيدا اللوغة هرتكا إيه سيدا اللو إلاليو لكن وحان قوحة وحان ربعينا كسو قبا قبايو وقتك دور كاينا هايه والد كي انت وحقرت كمسؤولين تاه وحيا باب بلان با دولاد هدهي شيرتا لغا عدسان لها إن لغا حيرا ودام ماذا يهودا ودام بضان لغا حيري لكن ماشان انشوقنا اي وحوا البوافرين يهايو البابادا أبالاقان المهي اللي أبتكينا إلى عشادة إذن كنا لليروي قارهان قردو لقان حمدان سيفي ديسا يعني موجدي يبادو إذن لتاقين آخر دينا يادون كينبا إلى عشادة قوو حالي تسيي انتي ميلا لقيي عبادة يوحا إدوبين عليه وعلى صوت دوبو حدنا واقي هوري قرحسك ميروين كالا قرحية لديه تشيري حدا وحالي لي والله قرحية هدير لغو يرادك تاكيريا ما هي قف با ابتسي بنانك الله صور دقايا وحسي قرسودي الله وقد دوبايا وحقود قرسودي ولغا هيا كو عيبو لغا هيا ايا بنانك الله صور دقايا انقونا هرا وحايو ديشيرين سوماري دو بيالان قف قبيلان ننو والان قصر كمدر قد قف قوالان بين دقايستان ويكما دايستان برا بلشادنا انت والان بينو دقايستان انت وحما قلك انا وربي وحبينو كقادنا قلت كي صدق المصطفى عليه الصلاة والسلام بلكو إلى آخر الزمان كوحا إمان دوانت وقتي يكذب فيهن الصادق ويصدق فيهن الكاذب بين لو الله يقانا وركي سلقاتا نوال مكاتر هذا وركن هذا قيسان يسقو بلايو يوتيوبر لو بين بضم بكولي يونا دا يستعملكو سوكا بالله يسوكا بالله يصدق فيهن الكاذب بين تبارو النقطي بين عليه نهليه يبو النقطي عيال سوقينا حدق بو النقضي حمانتينا أمام بالغا قدقائي براها بلشادة إلا سبحانه وتعالى نقيا وبدكنا بالله نقيا حفظيو ومدى مسلمين تانا الله كحفظيو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.